subax wanaagsan arar wanaagsan dhigaystayaal halka naga la socotaana waa VOA Washington maxkamadda sare ee Mareykanka ayaa shalay ogolaatay qayb ka mid ah amarkii uu madaxweyne Trump uga joojiyay inay Mareykanka ku yimaadaan qaxootiga iyo dadka ka soo jeeda lix wadan oo ka mid ah dalalka Islaamka si ku meel gaar ah hadaba go'aanka maxkamadda sidee buu u saameyn doonaa qaxootiga muxuu sa kaga duwan yahay kuwii hore warbixintan waxaa arintaasi ku eegay wariyaha Nuur Xasan Nuur محكمه سره ee Mareykanka ayaa qaaday talaabo ka duwan maxkamadihii hore u diiday amarka madaxweyne Trump iyadoo ogolaatay inaysan Mareykanka iman karin qaxootiga iyo muwaadiniinta ka soo jeeda lix wadan oo ka mid ah dalalka Islaamka laakiin maxkamadda sare waxay sheegtay in aanan loo diidi karin Mareykanka muwaadiniinta ajnabiga ah ee haysta cadeymo sax ah oo muujinaya in dalkan Mareykanka ay u joogaan dad xiriir la leh sidoo kale waxaa loo ogolaaday dadka haysta fiisaha shaqada iyo ardayda ajnabiga ah ee doonaya inay wax ka bartaan jaamacadaha iyo koolajyada dalkan Mareykanka hadaba go'aanka maxkamadda sare muxuu kaga duwan yahay go'aanadii hore waxaa sharaxaya Amin Harun oo ah qareen ku takhasusay qaanuunka qaxootiga oo degan Minnesota go'aankan soo baxay maanta maxkamadda ka soo baxay uu go'aamadii hore kaga duwan yahay go'aamadii maxkamadda heerka koobaad iyo heerka rafaanka labaadba uu kaga duwan yahay waxa waaye iyadoo maxkamadda dastuuriga ay leedahay qofka haddii uusan xiriir toosa la lahayn dalkan Mareykanka oo taas macnaheeda ay ku sheegtay qof aan shaqo Mareykanka laga siinin ama qof ayna jaamacad Mareykanka la qaadanin ama qof qoyskiisa iyo ahladiisa aynu dacwo u xareynin u dacwoonin dowladda dikratada madaxweynaha waa lagu hor istaagi karaa sharcina waaye taas waa mid waxaa kaloo kaga duwan tahay hadda madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadku ay haystaan muddo 72 saac ah kor inta aan la hawlgelin Mareykanka ayaa waxa sanad walba uu ka soo qaada jiray xariiraha qaxootiga Soomaali tir badan kuwaas oo dib u dejin lagu sameyn jiray qaar ka mid ah gobollada Mareykanka go'aanka maxkamadda sare ay ku ogolaatay qayb ka mid ah amarkii madaxweyne Trump ee ka dhanka ah qaxootiga siduu u saameynaya dadka qaxootiga ah waxa VOA uga waramay Adam Butter oo ka tirsan hay'adda dib u dejinta qaxootiga ee gobolka Utah ee dalkan Mareykanka walaay saameyn aad iyo aad u weyn ayuu ku yeelanayaa inkastoo weli go'aankan tafaasiishiisa aanan helin saameynta ugu weyn uu ku yeelanayo waxa waaye dadka aanan weli kaysaskooda la process gareynin oo xorooyinka iska fadhiya haddii kaysaskooda loo soo gudbiyo dhinaca Mareykanka marka Mareykanka waxay joojin doonaan interviewgii ay dadka qaadayeen iyo processkii ay sameynayeen keliya waxay focuskooda ama ay saari doonaan diiradooda kaysaska oo eligible u ah inay halkan yimaadaan sida kuwa daayanka dalmayo viisooyinka ama dadka xiriir la leh dad hore wadankan jooga kuwa aanan xiriir lahayn ama cidnaana u joogin halkan kaysaskooda maba process gareynayaan iskumaba dhibaayaan maadaama ay ogyihiin inaysan loo ogolaan doonin inay inta halkiin lagan ilaa waqtigan 4 bilood ay ka dhamaato sharci dejiyaasha senatka Mareykanka ayaa durba ka hadlay go'aanka maxkamadda sare senator James Lankford oo ka tirsan xisbiga jamhuuriga lagana soo doorto gobolka Oklahoma ayaa u sheegay VOA da in go'aanka maxkamadda sare uu xaqiijinayo doorka uu madaxweynaha ka ciyaarayo ogaanshaha cidda soo galaysa Mareykanka What he implemented never felt like a Muslim ban, because the largest Muslim countries in the world were unaffected. Wuxuu madaxweynuhu dabdabaqay marnaba uma eka in dadka Muslimka ah la mamnuucayo, sababtoo ah dalalka waaweyn ee Muslimka ee caalamka wax saameyn ah kuma lahan go'aanka. Wuxuu madaxweynaha la halgamayaa dalalka ay dagaalada baabi'iyeen sida Suuriya, Soomaaliya iyo Liibiya, halkaasoo aysan ka jirin dowlado shaqeynaya. Ma damaanad qaadi karno cidda ay yihiin shakhsiyaadkaasi raba inay yimaadaan Mareykanka. laakiin senator Mike Warner oo ah mudane laga soo doorto gobolka Virginia kana tirsan xisbiga dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay talaabada maxkamadda sare mid niyad jab ah The president's travel ban does not send the right signal to countries around the world about who we are as Americans go'aanka mamnuucidda safarka ee madaxweynaha uma dirayo dalalka caalamka ishaaro sax ah oo ku saabsan waxa aan nahay annaga ka Amerikaan ahaan aad baanan xitaa u la yaabay sababtoo ah waxaa jiray heshiis dhammaan maxkamadaha hoose kuwaasoo go'aamiyay in kani uu yahay go'aan aanan sharci ahayn si kastaba ha ahaatee bisha Oktoobar ee soo aadan ayaa lagu wadaa in maxkamadda sare ay mar kale ka fariisato arrintan iyadoo markaasina soo saari doonto go'aan kama dambays ah Nuur Xasan Nuur ayaa warbixintaasi noo soo diyaariyay nalana socodsiiyay